jaamacadda islaamiga ee najaax yuniversity ee magaalada burco ayaa waxaa ka qalinjabiyey 80 arday oo bartay culuunta kala duwan ee shareecada ee bixisa jaamacaddaasi waxaana munaasibaddaasi ka soo qayb galay wasiirka diinta iyo awqaafta somaliland sheekh khaliil cabdilaahi axmed wasiirka xidhiidhka goolayaasha maxamed xaaji aadan cilmi mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolka togdheer culima awdiin cuqaal mas-uuliyiinta jaamacadda beder xoghayaha xidhiidhka carabta ee xusbiga mucaaradka ee wadani axmed safiina iyo wafdi ka socday dalkaasi sacuudiga ugu horrayntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda najaax doctor faysal maxamed cali waxaanu ka warbixiyey qalinjabinta dufcaddii ugu horreysay jaamacadda najaax walaal yaa jaamacadda najaax waqtigaa kooban ee la aasaasay ahdaaftii loo aasaasayna in badan la sheegay oo ah inay cilmi hufan oo cilmiga shareecada iyo cilmi kasta uu adeegaya inay waxa weeyaan usoo gudbiso oo ay soo saarto jiil aqoonyahana oo waxa weeyaan diintoodana wax u tara diintooda kor u qaada akhlaaq leh ka fog tadaruf iyo xagjir iyo waxa weeyaan tasaahul iyo in diinta lagu tunto labadaba ka fog in la soo saaro ummadda badbaadadeeda ka shaqeeya ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu guuleeyey oo jaamacatu najaax ilaahay ku guuleeyey waqtigaa yara ay jirtay in ilaahay subxaanahu wa tacaala uu barakeeyey oo acmaal laga yaabo inay u baahnaan lahayd in 10 sano iyo 20 sano lagu gaadho ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xaqiijiyey oo waxa weeyaan aqoonyahan darajooyinka PhD-ga iyo master-ka haysta oo daafaha adduunyada ka yimid inay burcamaanta yimaadaan oo siday waxa weeye dadka walaalahood ay aqoonta ugu soo gudbiyaan waxa weeye waddada halkaa leegu soo maray waxaa ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu guuleeyey oo noo socdo inay jaamacaddu u bareedho dhisme aad iyo aada u weyn oo kambas u noqonaya jaamacadda oo insha allahu tacaala ciddii aan hore u aragay arki doonaan taa waxaan doonayaa oon codkeeda ugu sheegayaa dadku inay isgaarsiiyaan jaamicatu najaax jaamacad bareefada maaha jaamacatu najaax ummad aale lahaansho marka ay tahay ummadda muslimiinta ayaa leh alkaraasi alcilmiya oo jaamacadu caalamiyan ay leeyihiin oo ah kuraasi ama xafiisyo jaamacadda ku dhex yaalla oo bulshada laga taageero iyo baahiyadahooda iyo waxay u baahan yihiin inaanu ku maamuusno ku magacowno madaxweynaha jamhuuriyadda soomaalilan inuunu yeesho kursiga koowaad ee jaamicatu najaax ku dhex yaalla geesta kale waxaa iyaguna dhankooda ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwaneed ee ka soo qayb gashay dufcaddii ugu horreysay ka qalinjabisa jaamacadda najaax waxaana yidhaahdeen ta igu yaabka badneyd waxayd maalin maalmaha ka mida markii la weydiiyey jaamacadda najaax ee wasaarad ka mida wasaaradda arrimaha dibadda ee carabtu mid ka mida ay weydiisay jaamacadda najaax ay burca ku taalaa doctor faysalna waa ugu bushaareeyo waan u sheegay arrinkaas intii makaan halkaa fadhiyey ayaan la hadlay mas-uulkii dowladda ka socday oon u sheegay maanta inay tahay dufcaddii ugu horreysay ee ka baxaysa tayir alqanaacaat qofkan ardayga waa in laga bedelaa waxaan mabaadidan waxaan baarsanay qanaacadkiisa wax laga bedelaa waana bartay ambiyadu ka bilaabeen isbedelka waa caqiidada la saxo farxad gaaraana ii tahay 80 arday oo maanta diblooma caali iyo diblooma wasiid iyo bachelor ka qaatay jaamicad najaax oo maantii la furay maanti dhagax la dhigayeen dhismaha iminkan halgoobjoog ka ahaayo ay shalay ilaahay ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka diinta iyo awqaafta somaliland iyo wasiirka xidhiidhka goolayaasha somaliland oo munaasibaddaasi soo xidhay aad ugu faraxsanahay inaan iyadana maanta ka soo qayb galo iyadoo ay aasaaskii nooca ahaa ka soo qalinjabiyeen aqoonyahan wiilal iyo gabdhaba ah oo kitaabkii ilaahay xambaaray iyo sunnihiisii oo halkan soo fadhiya oo ilaahay subxaana wa tacaala loogu mahadiyo laguna farxo rugtay amba ka qalin bedelatay amba jabisay boqol macna loo sameeyey in ay maxaan ku leedahay qaataan shahaadaadkaas kuliyaadka tarbiyada iyo muxuu ahaayey shareecada oo ayna aad iyo aad ugu baahannahay taasi waa tii hambalyada midda labaad waa dardaaran intii la yidhi baa idana idinku taageersanahayo walaalayaal shareecadii iyo tarbiyada waa loo baahan yahay intii ka horreysay suuqa soo gashay ilaahay subxaana wa tacaala
xilka uu saaray waxbarasho waa xil ugu dambeyntii waxa halkaasii lagu gudoonsiiyay shahaadooyinkii qalin jabinta 80 arday ee qaatay culuunta kala duwan ee jaamacaddaasi bixiso iyagoo shahaadooyinkana loogu soo sameeyay dalka Suudaan oo xiriir la yihiin jaamacadda Najaax kadib markay munaasabadaasi dhamaatay waxay booqdeen mas'uuliyiinta kala duwan ee jaamacadda Najaax iyo sidoo kale wasiirada diinta iyo qafta iyo xiriirka golayaasha qayb cusub oo lagu soo kordhin doono jaamacadda Najaax oo muddo sanadaha ka socotay magaalada Burco. Maxamed Saciid Gaxnuug Telefishinka Caalamiga Badda Cas 24 Burco.